halkani waa Linköping, bartamaha koonfureed ee waddanka Sweden, waana magaalada afraad ee waddanka Sweden. Haddaba jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping ayaa waxay si mug iyo miisaan leh u soo dhaweeyeen telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV oo markii ugu horreysay halkaasi ku yeeshay wakiil, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Waalaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon aad u soo dhaweynaynaa TV-ga Aerial TV oo ku cusub magaaladan aan degannahay, gaar ahaan Sweden Linköping baan ka degannahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oo waxqabad aad iyo horumar baan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Aadan. Waxaan ku suganahay Linköping Sweden, yani halka waxaan ka soo dhaweynaynaa TV-ga aadka u qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee Aerial TV. Waxaan leenahay ku soo dhow magaalada Linköping iyo dalka Sweden. Aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay magaalada Linköping. Waan ku faraxsanahay TV-ga Aerial TV. Maasha allah, aad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan Soomaali wadan salaame. Magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi oo ku magac dheer Koke. Magaalada ku cusbahay sida magaalada Soomaalida ku badan tahay Linköping, hadda waxaan yeelanay TV lagu magacaabo Aerial TV. TV-ga aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay sida kale Soomaalida kale inay soo dhaweeyaan. Asalaamu calaykum. Salaamayaa dalkan Sweden, bulshada ku nool ee Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa, gaar ahaan magaalada Linköping. Annagoo ah bulshada Soomaaliyeed ku nool dalkan Sweden, gaar ahaan Linköping, waxaanu soo dhaweynaynaa si qalbi furana aan u soo dhaweynaynaa telefishinka Aerial oo ka bilaabay howlihiisii magaalada Linköping aanu degannahay. Waxaanu leenahay soo dhawow, gacmo furan, wixii warara iyo wixii siyaasada iyo wixii bulshada danteedaba intaba waa lagaga hadli karaa. Marka waxaan leeyahay reer Linköping, waxaan leeyahay ku soo dhawaada ilmaha Rayaal iyo aada Rayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping oo howlgal cusub ka fulinayo TV-ga caalamiga ee Aerial howlihiisa kala duwan. TV-gan cusub ee ku soo biiray Sweden, gaar ahaan magaaladan Linköping, runtii waxa weeyaan waa horumar, waana runtii guulo soo hoyataan filaya sida ila tahay Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda halkan degan. Marka runtii waan soo dhaweynayaa, waayo waxa weeyaan midiyaha ambaba midiyaha mar kasta waa loo baahan yahay, amba TV-yada si wararka looga daawado, amba caalam ha noqoto, amba wararka ka soconaya, amba ka socda, ambaba ka jirabaday kulley waddankeeni hooyo. Marka runtii waan soo dhaweynayaa. Raxiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Aerial TV oo halkan xarun cusub ka furtay, aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan Sweden gobolka Linköping. Aad iyo aad baa TV-ga ugu baahnaa inuu halkan ka howlgalo. Shaqaalaha TV-gana ee waxaan rajaynaynaa inay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Linköping iyo gaar ahaan dalka Swedenba inay akhbaaraadka iyo waxyaabo cusub kusoo kordhin doono TV-ga Sweden insha allah bidnillahi kariim. Aad iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa TV-ga Aerial TV. Waa runtii waa loo baahan yahay TV halkan ka howlgala. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqeynanaa insha allah maadaama aanu nahay bulshada ku dhaqan Linköping iyo gaar ahaan Swedenba. Ismaaciil Axmeda, waxaan soo dhaweynaynaa Aerial TV oo Linköping laga furay. Waan soo dhaweynaynaa ilaa cadda. Yuusuf Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV Sweden.